howlgalladan ayaa ahaa kuwa maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen ciidanka dowladda federaalk soomaaliya oo ka hashanaya kuwa gobolka mudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxaana lagu xaqiijinayay amniga guud ee caasimada gobolka mudug ee gaalkacyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa hogaaminayay howlgalladan laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada gaalkacyo ciidamadan oo isugu jiray nabad sugid iyo militari waxa e ay baarayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada gaalkacyo guryaha ku yaalla iyagoona sidoo kale gacanta kusoo dhigay gaadiid ay sheegeen in looga shakisan yahay inuu falal amni darro ka geysanayay qaybo ka mid ah magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug saraakiisha iyo sidoo kale askarta hawlgalka ku jirtay ayaa sidoo kale baaritaano ku sameynayay gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee adeegsada waddooyinka waaweyn ee magaalada gaalkacyo iyo kuwa kale ee ka baxa magaalada si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda dowlad goboleedkaasi gaar ahaana gobolka mudug waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay baaritaano ku wadeen dadka qaarkiis gaar ahaan dhallinyarada oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kuwaasi oo ay qayb ka yihiin sidoo kale inay maandooriya soo geliyaan gudaha magaalada gaalkacyo ciidamada e, ayaa sidoo kale gaadiidkii ay baarayeen qaarkood waxa ay ku arkeen sida saraakiishuba ay sheegeen maanduuriyayaal la soo gelinayay magaalada gaalkacyo kuwaasi oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee caasimada gobolka e mudug ee gaalkacyo dhinaca kale waxa ay tilmaameen inay sii socon doonaan howlgallada noocani oo kale ah oo lagu baadigoobayo shaqhsiyaadka falalka amni darro ka geysta magaalada gaalkacyo iyo kuwa soo geliya maanduuriyaha iyadoona amniga guud ee gobolka mudug xilligan ay iska kaashanayaan dadka shacabka ah oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo ciidamada dib uxuraynta deegaanka oo ka asaasmay qaybo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug dmaant adngso browagkaagama baxayso kyawaxaad ubaahan taay inaad lostg facebook amaad srbdhado janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya citi somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya